السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل من أحسن هالكني وتلفزيون كارتين كسر هذا ورقة تلفزيون كوحاو ديارة. أنا جو انتصار صالح حسينة هي محمد يوسف أحمد. قد بدأ ورقة أتكود عوان دون تانا وحاقوا وين dowlad goboleedada dalka Soomaaliya oo shir ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegeen in ay markaasii xiriirka u jareen dowlad dhexe ee Soomaaliya kadib markii ay ka soo bixi weysay howlihii loo igmaday xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay isku diyaarinayaan kala fadhigoodi oo ka furmi doona magaalada Muqdisho iyagoo markaasina maanka ku haya in isbeddel badan lagu sameeyo golaha xukuumadda oo xisaabi ay sugeyso bangiga adduunkana waxa uu dawladda federaalka Soomaaliya ugu deeqay lacag gaaraysa 9 milyan oo dollar taasoo lagu caawinayo dhismaha kaabayaasha dhaqaale ee dalka Soomaaliya